Happy Mata. Kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale daawadayaal aad inooga barateen. Barnaamijka caafimaadka alaaba hadaan oo kale ayaad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Todobaadkan barnaamijkeena waxa uu daaran yahay mowduuc la xiriira saameynta xasaasiyadda ay bulshadu ku leedahay. Xasaasiyadda waxaa la yiraahdaa falcelin ka timaada difaaca jirka marka ay wax u gudbaan ay dhibsadaan. Xasaasiyaddu waa magac guud wax soo gala xanuuno kale oo markaasi halistooda wata. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xasaasiyadda waxay tahay dhibaatada ay leedahayba, waxaa inoo marti ah Dr. Maxamed Axmed Nasiib oo ah dhakhtar ku takhasusay qurxinta daweynta cudurada ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha, sidoo kalena xubnaha taranka. Doctore, aad baan kaaga mahadcelinaynaa fursadda aad noo siisay inaad markaasi noo timaado. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Doctore, soo dhowow. Waa kuma Dr. Maxamed Axmed Nasiib? Bismillaah, waa mahadsan tahay Faransa adiga iyo bahda TV-ga hoon Muqdisho Cable. Ugu horeyn magacaygu waa Dr. Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Aadan Cabdul Cusmaan. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qurxinta daaweynta cudurada ku dhaca maqaarka, timaha, cidiyaha iyo xubnaha taranka. Waxaan ahay dhakhtarka qaybta department-iga dermatology-ga afka qalaad lagu yiraahdo isbitaalka u qaabilsan. Waa mahadsan tahay. Wakaas takhasuska iyo background-kaaga wax yar nooga dhac, kadibna waxaan gudagalgi doonaa barnaamijka. Faranso, anigu waxaan ahay dhakhtar markiisii horeeto ku waxbartay dalka gudihiisa oo ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka ku yaala jaamacadda ugu horreysay ee caafimaad bixisa, jaamacadda Banaadir. Kadib takhasus uu aaday dalkaasi Raashiya, ku maqnaa muddo ku dhawaad 4 sano oo soo diyaariyey takhasuskan loo yaqaano dermatovenerology and cosmetology. Waddanka mar dhowna kusoo laabtay. Aad iyo aad kana howlgal isbitaal Aadan Cadde. Waayahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa fursadaada. Waxaan ka hadlaynaa todobaadkan xasaasiyadda iyo saameynta ay bulshada ku leedahay. Marka maxaan ka fahamsannahay xasaasiyadda iyo waxay tahay? Faranso, horta xasaasiyadda waa mawduuca ugu weyn marki laga hadlayo cudurada ku dhaca maqaarka. Bukaan kasto ama shaqsi kasta oo adduunka joogo ama way ku dhacday ama ama wuu u imaaday isbitaalka waqtigan. Xasaasiyadda horta maxay tahay? Xasaasiyadda wax kale maaha, waa cudurada ugu badan ama cudurka ugu badan ee ku dhaca skinka ama maqaarka, oona lagu garto, lagu aqoonsado qofka uu la imaanayo cuncun, meeshii oo gaduudato, meeshii oo bararto, mararka qaarkood ee yeelato nabar sidii oo u xoqayo kadib maqaarkii ama skinkii uu isbedelo oo noqdo mid meel madow oo kale. Xasaasiyadda way noocyo badan tahay. Midda maqaarkana aad bay u kala duwan tahay anagoo u eegeyno waxyaabihii sababay, anagoo u eegeyno xaddiga etaa waqtiga heesa ama waqti dhow miya mise waqti hore soo jiitamaysay weeyaan, anagoo u fiirineyno. Marka way ku kala duwan yihiin markii loo fiiriyo kala qaybinteeda. Waayahay, noocyada xasaasiyadda ee kuwooda ugu halista badan, gaar ahaan kuwa saameynta bulshada Soomaaliyeed ku leh, aad adiga aragtay waa kuwan? Faranso, saa hore kuugu sheegaba xasaasiyadda way noocyo kala duwan tahay. Noocyada ugu badan ee dadka ku dhaca waxaa ka mid ah
نوع لو يقانو اتوبيك درماتايتس نوعاس ان وحيابها لا حريره هرتا الا هدا اكزاكتلي لما هيو وحا كوز غري اما وحا سببه لكن وحال امنسين هي اما لا حريره ان قفكا اما هوري انو اولها اما فاميل كيسا اما دحال اهان اولها وحيابها اللي يرهدو ان سامبوركا نفتا او كاليتو inu horay u lahaa sidoo kale tuna inu horay u lahaa qofka in infection soo laabtay kaasoo ay keenin karaan virus ama bacteria waxyaabahaas ayaa loo aanaya in xasaasiyadda waxay mid aan nooc aan yiraahdo atopic dermatitis ama waxa u kala qaadnaa ilaa saddex category bulshada ay ku dhacdo anagu u fiirneyno ilmaha yar yar oo labada sano ka yar waxa la yiraahdaa infantis in ilmaha yar yar markay ku dhacdo calaamadaha ka soo muuqanay way ka duwan yihiin kuwa dhexe ama dadka waaweyn oo kale calaamadaha ka soo muuqanay waxaa ka mid ah in wajiga meelaha is saameysa waxaa ka mid ah wajiga ilmaha ay ka saameysa qaasatan daamanka iyo qoorta meelaha ay ka saameysa ka mid tahay sidoo kale waxay ku dhacdaa childhoodka oo laba sano ilaa 12 sano inta u dhaxeyso ayagana sidoo kale meelaha ay ka saameyso waxaa ka mid ah meelaha oo extremityga oo aan dhihi karno lugaha iyo gacmaha ay ka saameysaa 12 sano wixii ka weyn oo ama adultigana sidoo kale ayagana way saameysaa meelaha ay ka saameysana ayagana sidoo kale taxabadka ka saameyn kartaa qoorta ka saameyn kartaa meelaha ay kaga dhacdo waaye marka qof kasto oo ku yimaado asagoo wax kasta qabo ama wax kale qabi kara ayuu wuxuu ku leeyahay xasaasiyad baa heeso bulshada waxyaabaha ugu weyn ee aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inay qof walba uu aaminsan yahay inuu xasaasiyad qabo marka maanta waxaan ugu talagalnay in aan kala saarsaarno calaamadihii la fahmo iyo xilliyadii ay iman karto waayahay waxaan rabnaa inaan horta ka soo dhammaano waxa ay xasaasiyad tahay iyo meesha ay ka imaatay cilmi baarisyadii la sameeyey ama istaadiyadii caafimaadka iyo baaritaanada ma la ogaado waxa sida rasmiga ah u sababa xasaasiyadda ama meela looga shakisan yahay oo xasaasiyadda horta markii laga hadlayo sababta waxaa laba u kala qaadeynaa waxyaabaha si directly u sababa lama ogo laakiin waxyaaba la xiriirana jiraan oo qofkii markuu la kulmo xasaasiyadii ay ku kacayso ama uu dareemayo calaamadihii maxaa ka mid ah qofka haddii waxaan u kala qaadaynaa ilaa laba qaybood wax oo exogenous ah oo qofka banaanka uga yimid iyo wax endogenous ah oo qofka gudihiisa ku jiraba noocyada xasaasiyadeena ku kala xiran tahay markii aan fiirino badanaa dadka waxyaabaha exogenouska fiiriyaan ama waxyaabaha banaanka ka imaanaya fiiriyaan oo ku kicinayo khaasatan waxaa ka mid ah nooc la yirahdo waxaa jirto allergic contact dermatitis micnaheedu waxay tahay qofkii wuxuu la kulmayaa shaygaasoo oo jirkiisa u arkay inuu yahay oo difaac jirkiisa uu la dagaalamayo marka koowaad wuu baranayaa marka labaadna wuu la dagaalamayaa kadibna waxaa bilaabanaya reactionkii ama falgalkii ama falcelintii ayaa bilaabanayso waxyaabahaas maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah silisyada ay xirtaan dumarka ama oo kuwa oo ka sameysan metalka ama biraha ka sameysan sidoo kale galofiska ee gacmaha la gashto kaleeto waxyaabaha oo qofka contactiga la sameeyey oo xasaasiyad ku kicin kara ka mid tahay waxaa kaloo jirta nooc kaloo la yidhaahdo irritanty contact dermatitis irritanty contact dermatitis waxaa weeyaan qofkii waxyaabo irritation ku sameyna ama maxaan dhahnaa for example wuxuu la kulmo wuxuu taabtay oomo ama saabuunaha dharka lagu dhaqdo kaleeto marka maxay ku kala duwan yihiin midda allergiga ah iyo midda irritantiga waxay ku kala duwan yihiin midda allergiga waxay leedahay cuncun tanna kuleel ay leedahay iyo xanuun ay leedahay waxyaaba isku kala duwan yihiin marka xasaasiyadda qaarkood waxay ka imaataa cuntooyinka la cuno ay ka imaataa marka meelaha ay ka kala imaanaysa ku xiran tahay
wayay sida aad sheegtay adigaba bukaanada ku imaanaya waxay ku sheegaan ay ku yiraahdaan xasaasiyad qabna ama bukaan laga yaabo inuu xanuun kale ta qaba xasaasiyad iska sheegto markaan u nimaano samboorko kale ta qofka yaani dad badan iska qufaca ama hindhisa nooc kasta oo hindhisa isdaba jooga ma lala xiriiri karaa oo qofku meel bus badan ama meel boora uu ku hindhiso ma lala xiriiri karaa xasaasiyadda markaan ka hadlayna xasaasiyadda ku dhacdo xasaasiyad meelo badan ay ku dhacdaa sanka ku dhacdaa waxay ku dhacdaa hawbreeka ku dhacdaa indhaha ku dhacdaa annaga marka maanta mawduucaynaan ka hadlayna wuxuu ahaa xasaasiyadda ku dhacdo maqaarka qofka xasaasiyaddiisa ku dhacda maqaarka ama xasaasiyad ka qabo su-aalaha la weydiina waxaa ka mid ah ma u lahayd horay samboor horey ma u lahayd neef waxay ku siinaysaa in qofkan uu qabi karo ama historigiisa aad ka ogaan kartaa ama baaritaanadii lagu sameeyey aad ka ogaan kartaa qofkan inuu yeelan karo taas ayaa muhiimadda noo leedahay mar walbana waxaa muhiim ah waxyaabaha sababay anagoo ka ruul out garaynayna ama ka taxadarayna waxyaabaha kaleeto hadday ahaan lahad infections hadduu jiraan waa inaan ka baarnaa aan ogaanaa mideeda kaleetona xasaasiyadda nabraha ka dhasho ama qofka uu nabraha ku yaala korkiisoo kaleeto ama saameynta ay u geysato way ka duwan tahay saameynaha kaleeto ay leeyihiin cudurada kaleeto marka mar walba waxaa haboon qofka inuu dhakhtarka si daragti leh uu arko xaaladaas waayahay marka laga soo tago midda dhaxaltooyada mid ku timaada iyo midda cuntada ka timaada ma waxaa jira noocyo kaleeto xasaasiyadda qofka u imaan karta ama cayayaan ha uga imaato ama wax kaleeta uga timaadee waxaa jiro noocyo meelo kala duwanay ka imaan kartaa khaasatan waxaa ka mid ah daawooyinka ka imaan kartaa waxay ka imaan kartaa saliidaha la isticmaalo qaarkood saliid ay ka imaan kartaa waxyaabaha ay ka imaan karta waxaa ka mid a horta ugu badan badanaa hadda waxaan xusuustaa bukaan oo mar dhexdaas yimid oo dawo soo qaatay xasaasiyad ku noqday waxaa wanaagsan qofka markii dawo uu la kulmo ama uu isticmaalo uu ku dareemo hadday noqon lahayd cuncun hadday noqon lahayd barar hadduu ku dareemo waxaa wanaagsan qofka inuu dawadaasi barto ama sawirto ama ogaado magaceeda si mar labaad uuna u isticmaalin uga taxadaro waxyaabaha kaleeto oo dadka ay aaminsan yihiin ama saxna ah waxaa ka mid a cuntooyinka qof baa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay doctore aniga waxaan xasaasiyad ku ahay cunto hebel oo kale sida kalluunka oo kaleeto ayaa waxaan ku ah xasaasiyadu ku leeyahay micnaheedu waxay tahay waddankeena baaritaano badan ma yaalaan oo aan ku ogaan karno qofka kalluunka xasaasiyad muku yahay mise muku ahaa laakiin qofkii isagaa isku ah asagaa tijaabe isku ah isagaa isku tijaabinayo qof walba marka saas oo kaleeto ayuu aaminsan yahay waayahay waa garana taas waayahay heer qofka xasaasiyaddu ma gaarsiisaa halis ah intaan taas gudbin bal aan ogaano yaa halis ugu jiro xasaasiyadda xasaasiyadda waxaa halis ugu jiro qof kasta oo leh infection soo laalaabtay waxaa halis ugu jira ama ay ku dhici kartaa sidaa hore usoo sheeganaba dadka leh samboorka oo kaleeto dadka leh neefta oo kale dadkaas oo dhan way ku dhici kartaa xasaasiyadda xasaasiyadda markii laga hadlayo yaa halis ugu jiro ama yay ku dhici kartaa la dhahayo dadka bini aadanku way kala duwan yihiin waxaa laga yaabaa waxaa adiga xasaasiyad aad ku tahay aniga inaana ku ahayn waxaa laga yaba waxaa aniga xasaasiyad ku ah adiga inaad ku ahayn laga yaaba marka dadka sidaasay u kala duwan yihiin marka lama ogaan karo ilaa qofkii wuxuu xasaasiyadu ku ah uu la kulmo oo la ogaado maahane waayahay heer ma gaarsiisaa qofka uu xaalad khatara naftiisa u galo ama u geeriyoodaba xasaasiyadda ku dhacda maqaarka saameynta ugu badan ay yeelato waxaa waaye in qofkii uu risk u gala ama complication ka dhasho waxaa ka mid ah qofkii in uu skiinkiisa ama maqaarkiisa jeexmo kaleeto jeexmintaas maqaarka uu jeexmay haddiinan keer ayna helin dawana ayna helin waxaa laga yaabaa inuu infectiono ay kusoo hoos dhuuntaan infectionadaas kusoo hoos dhuunteen laga yaabaa inay u gudubto
dhiiggiisii ama jirkiisii intiisa kaleta u gudubta taas halis ay ku keento. Laakiin ma dhacdo badanaa xasaasiyad qofka inuu ama halis u galo ama uu u dhinto badanaa ma dhacdo. Ma dhacdo. Waayahay qof walba wuxuu xasaasiyad ku yahay dabcan ama kalluun ama digir ama ukun. Intaas qofka hadduu mid ka mid a xasaasiyad ku noqdo is ogaado asoon dhakhtar tegin, ma haboon tahay inuu wax sheegaas inta iska daayo wadadiisa iska galo asoon dhakhtar u tegin? Dawada ugu haboon ee lagu daaweeyo xasaasiyad waxaa waaye waxaa xasaasiyad ku tahay inaad iska dhaaftid. Dawooyinka kaleeta la qaato ama xasaasiyadda lagu daaweeyo faa'iidooyinka ay leeyihin waxay tahay calaamadihii adigii ee xasaasiyadda kugu keenta ama reactionkii dhacay ee kaa baabi'inayaan. Maahane wixii xasaasiyadda aad ku ahayd meesha kama saarayaan oo beri kama leh haddaad cuntid xasaasiyad waa ku noqonay mar kale. Marka micnaheedu waxay tahay waxaad xasaasiyad ku tahay inaad iska dhaaftid. Inaad iska dhaaftidna waxaa ka horeysa inaad ogaatid adoonan ogeyn miska dhaafi kartid. Dabcan qofka kumku ku yimaad ku yihahdaan waxaa xasaasiyad ku ah ma aqaan, laakiin xasaasiyadan qabaa waa ka muuqataa. Marka waxaa haboon in qofkii uu ogaado wuxuu xasaasiyad ku yahay. Waa la baaraa, qofku waa la ogaadaa cuntooyinka xasaasiyad ku yahay. Waxaa kaloo la ogaan karaa dawooyinku xasaasiyad ku yahay. waxyaabaha kaleeto oo la isticmaalo hadday noqon lahayd kareemska, hadday noqon lahayd wax kastuu qofku ula kulmo, marka koowaad uu la kulmay waa inuu ogaadaa. Marka xasaasiyadda waxaa waaye qofka wuxuu xasaasiyad ku yahay inuu iska daayo waa daawadeeda ugu haboon uguna fiican. Waayahay tusaale hadduuna qofka garanaynin wuxuu xasaasiyad ku yahay, daawadu booskaas ama dhakhtarku booskaas ma xalin karaa isiga ama daawadu ma xalin kartaa? Saa hore kugu sheegabo dawada waxay xaliso waxaa waaye calaamadihii ama dhibaatadii ka dhalatay xasaasiyaddii inay daweyso. Laakiin qofka shaygu xasaasiyadda ku ahaa meesha kama saari karto. Hadday noqon lahayd dawada mid xasaasiyadda shaygu meesha ku yaha ka saarto, maba la heli lahayn qofku wuxuu xasaasiyad ku yahay, sababtoo qof kasta waa laga daaweyn lahaa mar kaleeto uu hadduu isticmaalin xasaasiyad kuma noqon lahayn. Marka waxaa jirta waa la ogaadaa, waa la baaraa, baaritaana loo sameeya qofka oo la ogaanaya cuntooyinka oo xasaasiyadu ku yahay dhan loo sheegaa. Marka hadduu mid kamida iska dhaafi waayo, kuwa xasaasiyadu ku yahay, kuwan xasaasiyada ku tahay iska dhaaf, kuwan xasaasiyad kumid tahay waa isticmaali kartaa, kuwa xasaasiyadu ku yahayna waa isticmaalaya. Aad iyo aad. Calaamadaha ugu mudan oo ugu xusida mudan oo caadi la fahmayo, kuwa aan la fahmin marka laga tago, kuwa caadiga qofka jirkiisa kasoo muuqanaya, xasaasiyadii leedahay maxaa kamid? Xasaasiyadda calaamadaha ay leedahay waxay ku xiran tahay noocyada ayada ee tahay. Saan hore u sheegaybo nooc la yidhaahdo irritant contact dermatitis iyo nooc la yidhaahdo allergic contact dermatitis waxay ku kala duwan yihiin. Kaliya waxay tahay midna waxay leedahay hur iyo kuleel, midna waxay leedahay cuncun. Calaamadaha waxaa kaloo ka mid ah meesha inay ku gududato, meesha inay nabarax ka samaysmaan oo biyo ku jiraan, meeshii inay ka samaysmato skinkii ama maqaarkii uu madoobaado, waxaa la yidhahdo lignification inay noqoto. Calaamadahaasoo dhan ayay yeelan kartaa qofkii maqaarkiisa u yeelan karaa. Waxyaabaha ka dhasho qofka oo dareemana waxaa ka mid ah complicationada laba aan kala qaadayna, qofkii inuu socially psychosocially problem inuu la kulmo, sababtoo ah maqaarkiisa qofku markuu isbedelo dabcan bulshadii wuxuu ka noqonayaa qof isolation ka noqdayo oo gaar uga baxa, sababtoo ah qof iil leh badanaa bulshada ma jeclo inuu dhexgalo. Problemiska kaleeto oo ay keeni karto waxay tahay qofka inuu u nugulaado inay infections jirkiisa si easily ay ku galaan. Waayahay daawooyinka qaarka xasaasiyadda leh iyagu ma la ogaaday, sidoo kale daraagiska ama sigaarka ama alcoholka ama noocyada kala duwan, inkastoo dalkeen uu ku badneen noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka, ayagu qofka cabaa ama cunaa ma u nugul yahay xasaasiyadda? Markii laga hadlayo caafimaadiyan, qof kastoo balwad leh caafimaadiyan wax kastoo u nugul yahay. Sigaarka
iyo daweynkan oo laga isticmaalo xididada oo dragiska oo dadka isku maandooriyaan ilaa hadirtan waxaata exactly lahayd daawo hebel oo qofka xasaasiyad ku yahay ama xasaasiyad si general dadkana ugu wada yihiin ma jirto, laakiin way noqon kartaa, way dhici kartaa inay ku noqdaan sida oo hadirtaanba oo qofna kalluunka xasaasiyad ugu yahay qofna ugu ahayn saas oo kaleeta u dhici kartaa. Daweynka la isticmaalo oo ay kind of daawo oo la isticmaalo oo qofka uu isticmaalo wuu ku noqon karaa xasaasiyad, maahane mid gooni, laakiin kuwa waxaa jiraan oo u badan badanaa la buwaagta ku qoran yihiin oo la yidhaahdo daweynkan xasaasiyada lagu noqdaa. Daweynka antibiotics qaar ka mid ah jiraan, kuwa oo nasaydiska la yidhaahdo ama antibeniska kuwa ka mid ah jiraan ayagana xasaasiyad lagu noqdo. Daweynkan korka la marsado ayaga xataa qaar ka mid ah jiraan. Arrin kaleeto aada muhiim ah jirto oo ah daweynka ama waxyaabaha cosmetic-ga ee la isticmaalo oo maqaarka la mariyo. Soo wadnaa inaad nooga hordhacdo ma rabo. Waxaa jirta dadka Soomaalida dabcan aad ba u taqaanaa oo qaarkood ayaga wax jaangooya inay tusaale inay isbitaal daawo ka ama farmashi daawo ka doontaan oo xasaasiyadda kaniiniga xasaasiyadda si ay lahaan oo kale middaas iyo waxaa kaleto jirta xanuuno dadku qaarkood ay aaminsan yihiin in qofkii waxyaabahaas cuna sida muuska iyo sanjabiisha oo kale oo xasaasiyadda ay uga ba-ayso. Labadaas su-aalood maxaa u jawaabay? Labada su-aal ii kala saar. Qofka inuu farmashi daawo u doonto isaga oo raba inuu xasaasiyad iska daaweeyo iska daaweeyo iyo muuska iyo sanjabiisha oo dad qaar ay aaminsan yihiin inay xasaasiyadda u roon. Okay, tan koowaad aan ku bilaawno qofka inuu farmashi tago oo isticmaalo daweynka oo xasaasiyadda lagula tacaalo, hadday noqon lahayd daweynkan antihistaminka kaleeto inuu isticmaalo, dabcan way dhacdaa, waa wax iska normal ah qofkii inuu farmashi tago markuu wax isku arko. Dadka badankood way is ogyihiin waxyaabihii xasaasiyadda ay ku yihiin. Qof baa wuxuu ogyahay inuu digaaga xasaasiyad ku yahay, wuu cunay, wuxuu filayaa inuu reaction dhacayo. Marka qofkaas oo kaleeto inuu farmishi tago ama dawada xasaasiyadda si uu yiraahdo way fududahay, wayna sameeyaan bulshada. Laakiin ani waxaan kula talin lahaa qofka waxyaabaha xasaasiyadda ku yahay wax bedelkeeda uu heli karaa inuu ka digtoonaado amaqatar u bareerin jirkiisa uuna dhibaateen, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in mar mar ka dambeyso uu risk uu sii abaaro. Qodobka labaad oo ah sanjabiisha iyo muuska xasaasiyadda ma lagu daaweeyaa? Dabcan ani ahaan ma arkin weli iyadoo lagu daaweynayo xasaasiyadda, laakiin bulshada waxyaaba badan ay aaminsan yihiin jirto oo ah in horta muuska muxuu yahay faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu qabto. Muuska waxyaabaha uu ku jiro waxaa ka mid a potassium ku jirto. Dabcan muuska fruitska la cuno ka mid yahay ugu wanaagsan uu ka mid yahay bulshada isticmaasho. Dabcan sanjabiishana sidoo kale waxyaabaha la isticmaalo kuwa wanaagsan ay ka mid tahay, laakiin weli ma maqlin aniga ayda lagu daaweynayo. Mana jirto nuqul caafimaad oo ay ku qoran tahay xagga ku arkin weli waya. Dabcan taasaas waxaan usoo laabanaynaa su-aashaada iyo su-aashii hore. Daawooyinka cosmeticska oo aada iyo aada u badan halista ka dhalatana ay fara badan tahay, waxaan rabaa inaad si muxuu ahaa daah furan aad noogu biyaano siday xasaasiyadda u yihiin, waxa la isku daro waxay yihiin, dhibaatada ay keeni karaan, iyo adiga waxa aad la kulantay. Horta daweynkan oo badanaa cosmeticga ah la isticmaalo oo bulshada adduunka badanku adduunka dhan laga wada isticmaalo, ma dhihi karo Soomaaliya ama Afrika kaliya laga isticmaalaa, adduunka meel kasta waa laga isticmaalaa, laakiin waxay ku xirantaa digriiga qofba si uu isticmaalaa. Daweyinkaas horta dhibaatada ay geystaan way fara badan tahay. Dhibaatooyinka ay maqaarka ay u geystaan waxaa ka mid a inay skinka ay ka dhigaan wax softi ah, jilicsan oo wax kasta u nugul. Kow, wax mar walba wax jileeciisa maqaarkaas ama khafiifnimadiisana keeni karta hadhowti inuu si easily ku jeexmo, si easily infection ku gali karo,
waxyaabaha oo laga hortagayo si in xasaasiyad qofku aanu u gelin waxaa ka mid ah inuu qofka korkiisa uu dry noqdo ama uu qalalo. Waxay ka mid tahay factoriska sahlaya qofka inuu xasaasiyad ku kacdo. Labo, haddii oo skinkiisii ama maqaarkiisii oo waxaa jirto maado ku jirto oo la yiraahdo melanin, taasoo oo annaga noo ah UV light-ka naga difaacdo. UV light waxaa la yiraahdaa qoraxda rays ama radiation ama shucaac ay soo deyso, waxay maadaas ayaa skin ka difaacdo oo protection u sameyso. Marka daweynkan waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah in ay yareeyaan reduction ay ku sameeyaan, hoos u dhigaan. Haddii hoos u dhigaan waxaa dhacayso in si easily ah waa ka warqabtaa wadankeena qoraxdiisa aad bay u kulushahay, aad bayna macnaha ishay u halisteeda u leedahay. Qofkiina ma isticmaalaya sun protection ma isticmaalaya. Marka maxaa dhacayso in hadhowti qofkii uu galo waxa la yidhaahdo photodermatitis uu develop gareeyo. Sababtan waxay tahay UV light-kii ayaa si easily protection-ki maqaarkiisana ma haysto, UV light-kii ayaa damage gareynaya. Marka daweynka saameynteeda leeyihiin keliya xasaasiyadana maaha, wax kasta oo maqaar ku dhacna way saameeyaan. Aad iyo aad. Dabcan doctor, dabcan xaalado badan waa aragtay, waxyaabo badan oo dad badan oo kusoo booqday, inkastoo siraha bukaanada aan la bixinin, haddana waxaa jira waxyaabo lama huraan ah in dadka looga digo. Haddii caawa fursad lagu siiyo oo lagu yiraahdo waxyaabaha aad aragtay oo dhan dadka ka wacyigeli, waxyaabaha aad soo qaban lahayd maxaa ka mid ah? Laba arrin aan kusoo koobi lahaa. Arrinta koowaad waxay tahay qof kasta oo bini aadan ah uu xanuunsadaa, haddii uu xanuunsado inuu dhakhtar la tashto cilmigeed leh, unan isticmaalin inuu asagii macnaha isheg xurubo u sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu naftiisa khatar geliyo, waxaa laga yaabaa in uu meeshii awal wax ka qabadka lahayd wax laga qaban waayo. Marka dhakhtarka uu sokeeyo uu la tashan karo ha la tashto, oo ah dhakhtarka ku takhasusay waxyaabaha uu asaga meesha laga hayo inuu raadiyo exactly ah. Dadka waxay u baahan yihiin inay fahmaan waxaan maxaa yaa ku haboon. Example, qofka timaha ama cudiyaha ka jiran ama wadnaha ka jiran oo kaleeto ama ka jiran kelyaha yaa ku haboon inuu yiraahdo yaa ku takhasusay. Dabcan dhakhaatiirta kulligood way wada dadaalaan wadankeena, waxaynu isku dayaan inay baahida jirto bulshada baahida ka jirta caafimaadiyan inay daboolaan. Marka waxaa wanaagsan ayagu dadaalkaas ku jiraan inay dadka bulshadani la shaqeeyaan, u yimaadaan ee dhahaan doctore arrintaasaa jirto, maxaan ku sameeyaa, maxaan kula tacaalaa. Dabcan haddii xataa asaga uuna ka xalin karin, wuxuu u fududeynaa in meeshii oo xalkiisi uu ku dhowaa inuu aado ayuu u fududeynaa. Marka waxaan kula talinayaa qof inuunan isticmaalin dawo aan dhakhtar usoo qorin. Kow, labo, taladiisa ugu haboon inay tahay dhakhtar inuu la tashto waxyaaba caafimaad ku saabsan si uu naftiisana u badbaadiyo, dhibaato kalena uu isugu geysanin asagaugaado. Aada umaadsan tahay doctore, waan kaaga mahadcelinayaa fursadda aad noo siisay inaad la hadasho daawadayaasheena. daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan ku eegaynay saameynta xasaasiyadda ay bulshada ku leedahay. waxaa inoo martay ahaa doctor maxamed axmed nasiib oo ah dhakhtar ku takhasusay qurxinta, daweynta cudurada ku dhaca maqaarka, timaha, cidiyaha iyo sidoo kale xubnaha taranka. aad u mahadsan yahay. anigu waxaan ahaa cabdifataax cilmi faarax, tan iyo barnaamij ceenkan oo kale ah intaan daawadayaal ku kulmi doono. sidaas iyo nabadgelyo. Bye.